bilowga dugsi hoose dhexe oo laga bilaabay deegaanka Hagoogani oo dhinaca galbeedka xiga magaalada Buuhoole isla markaana ka mid ah deegaanada taariikhiga waxaa munaasabad dugsigan lagu bilaabay ka qayb galay Cuqaal Qurbojoog iyo waxgaradka deegaanada xareenka iyo Buuhoole annaga oo ku mahadinayna ama gudayodayaasha xareenka ha noqoto imaatinkooda ama odayaasha Buuhoole iyo Qurbojoogta imaatinkooda annaga oo ku mahadinayna saaka waxaa hawshiisi lagu jiraa oo aad arkaysaan iskoolkii Hagoogani oo seeskiisi la dhigay wax ninkii wax qabta ama qofkii wax qabta rag iyo dumarba waa loo ducaynayaa sida riiga xeeradanka dadka ku bixiya qaaraanka wadada xeeradanka iyo Buuhoole dadka qaaraanka ku bixinaya iskoolkan dadkaba imika aas-aaskiisa bilaabay ee qaaraanka ku bixinaya intaba waxaa leenahay shisa kumula khayran jizaa wixii aad bixiseen meesha aad ka soo bixiseen waalidkiina Allah ka sawaabiyo wax ka wacna Allah idin siiyo waxaanan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad qabataan runtii arrintaas waxaan aad iyo aad u xoojinayaa haddaan Qurbojoognahay inaan u guntano oo aynu u gurmano oo aynu si degdeg ah u dhammaystirno wax badan oo aan u malayn maayo inuu ina koos garaynayo waynu ognahay inuu wax badan uusan inaga qaadanaynin marka insha allahu tacaala anaguna haddaan Qurbojoognahay message-ka waa qaadanaa waana gaarsiinaynaa haddii hal ilmo oo wax ku barto iskuulka la dhisayo waxaa laga yaabaa inuu deegaanka dhan anfaco soomaaliya dhan anfaco muslimiinta dhan anfaco hal qof oo wax bartay baa adduunka dhan anfici kara marka waxaan leeyahay arrintaas aan ugu dhiirado oo ah guddida xeeranka waxaanu joognaa iskuulkii Hagoogani allaha barakeeyo halkaas aanu inimi uguna ducaynay lana garanay meeshoo qorax kuwel waxaan leenahay aan lagu koobi reer xaadhadan waxaan leeyahay bulsho weynta reer caymeed ha ka qayb qaateen meeshaas waa meel taariikhiyana waad ogtihiin lafeheenniiba yaalla dhiigeenniiba yaalla koonay ugu xigtaa waxaan ku soo gabagabaynayaa in meesha laga qayb qaato dadka horta marka hore markii la waayey dowladdii dhexe ee wasaaraddu waliba waxay kaaga beegan tahay fulin jirtay waxaa noo noqday dowladdii dhexe oo wasaarad kasta hadday MCH tahay hadday waxbarashadii tahay oo dugsiyadii tahay hadday secondary-dii tahay waxaa noo noqday ilaahay barakeeyo dadka yar qurbaha jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maalinba meel baan ula yeelanaa hadday kan tahay iyo hadday kuwa hore oo noo dhagax dhignaa tahay u ducaynaynaa intii baxbixin jirtay meel kasta ha ku bixiyo waxa wanaaga ka qayb waliba wanaaga ka qayb qaadan jirtay hadday meelaha dacwada tahay hadday meelaha diinta tahay haddii meelaha waxbarashada tahay waxaan rajaynayaa insha allahu halkan inaad ka qayb qaadataan iskuulkan oo tabac magaaladana u baahan tabac iyo yagayeel iyo hawl inooga baahan insha allahu wax wanaagsan baa idin rajaynayaa dunida iyo aakhirada inaad heshaan hawadan xaalad baa dhalay wuxuu noqonayaa san huseydi mareykanka oo kale xaalad yar buu la baxayaa xaalad yar siyaasadda imika xoogga loo saarayaa dhismaha looga qayb gelayaa suulka loogu samaynayaa awooddii xaalka inu sarriba Hagoogana waa saarna laba magaalo reerku leeyahaydo isku xigo isna siyay noqonayaan kanaana dambeeyo dawamiyaradii kanuunba qurux badan doona insha allah waxaan idin sheegayaa horta marka hore gurubo iyo waxay labaayadu ku jirtaan oo aan la garanayn ama gurubo gurubo dhulka u sameeya ama kalsooni midaysan u sameeyo labaduba idinkayd isugu yahay kanna waa waxbarashadii kaasina waa caafimaadkiio labaduba idinka qabya idin yihiin kanna waa la dhagax dhigay kaana waa la dhagax dhigay kuwa dambena waa jiri doonaa intaba waa ku filanti haddaan maqaalfaya talaal la helo waa ku filanti waxaan leeyahay soo sameeya labadaba soo sameeya soo magaaleeya Hagoogana dawa xaadhadha waawn xaadhadha ha u arkina meel ama cid gaari degantahay ama weji kale leh waawn xaadhadha dadka jooga waa dadkii xaadhadhan waxa dhisanaya waa xaadhadhankii deegaankii weeye reerihii baa yaal weyn magaaladana waa cali xasan iscaro dhagjar wararka raadiyaha iyo telefishka s b c magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn.